dugsiga sare ee Rochester STEM Academy oo ku yaalla magaalada Rochester ee gobolka Minnesota waxa ay soo saareen muddadii ay jireen arday tayo sare leh oo ka dhex muuqda bulshada ay la nool yihiin. Tacliinta ardayga ama inta ay la'eg tahay horumarka ardaygu sameeyey waxaa haga nidaamka sare ee maamulka iskuulku ay u qaabeeyeen habka waxbarashada ardayga iyo iskuulka. Iskuulkana waxa uu ku dadaalay inuu ardayda dhigata u diyaariyaa nidaamka ugu wanaagsan oo ay naftooda ku horumarin lahaayeen. Waxaan booqday dugsigan sare ee Rochester STEM Academy, waxaana ku arkay arday dadaalaysa hankooda waxbarashadana uu gaarsiisan yahay meel sare, iyo macalimiin tayo leh oo ardayda u dhigaya maadooyin kala duwan. Waxaan ugu horeyn la kulmay maamulaha iskuulka Sara Sharaki oo iga warantay maadooyinka ay ka dhigaan iskuulkan. My name is Sarah Schlacke. I'm the interim executive director at Rochester STEM Academy. Some of the classes that we offer our students are taught by some teachers that returned from the past, but we also have some great new staff members as well that bring us a lot of experience from other places. We offer two math teachers so that we can get as much as we can for the students, including geometry and some arithmetic for our newcomer classes. We have an English language teacher, social studies. So social studies would be our civics and psychology and history. English, including US literature and world literature. We have a PE and health teacher, and he also takes care of the computer courses and some career planning. And we are also very excited because this is the first year that we've had a gymnasium for the students to use for their PE courses. We also have our personal learning plan course, and that is where the students are able to plan out their future and keep track of their courses and what their future plans are. We also offer science, including chemistry and physics and biology. So those are a few of the things that we offer here at STEM, as well as engineering and Arabic, and we hope to be able to expand these things more. We want to do what we can to support all of our students in the large Somali population that we have in Rochester, Minnesota, and we want to encourage families to continue coming and joining us here at STEM. Rochester STEM Academy waa dugsi manhajkiisa uu sarreeyo, waxaana muujinaysa natiijooyinka xooggan ee ardayda ka baxday iyo kuwa dhigtay iskuulkaas ay ka keeneen imtixaanaadka. Ardaydaas oo gala kuleejyada iyo jaamacadaha sare ee Mareykanka, waxaana jaamacadaha qaata ardaydaas inoo sharaxaya Cali Cismaan Ashkir, maamula ku-xigeenka iskuulka. Caruur badan baa ka qalin jabisay. Caruurta qalin jabisayna waxay u badnaayeen oo maaragtay runtii aan dhihi karaa giddigood haddayna ahaynba ay wada heleen kolej iyo jaamacado. Jaamacadaha ugu sarreeya waddankan qaar baa helay, ku guuleystay inay Stanford iyo maaragtay Yale iyo Harvard ay ka helaan maaragtay scholarship. Qaar badan oo ardaydii halkan ka baxday ayaa jaamacada caafimaad iyo qaybo badan soo dhameeyey. Marka guul weyn oo runtii la taaban karo ayay laga helay oo la gaadhay. Magaalada uu ku yaalla iskuulkan ee Rochester, marka la maqlo waxay caan ku tahay isbitaalka weyn ee Mayo, waxaana nasiib wanaag ka howlgala ardaydii iskuulkan ka baxday oo bartay cilmiga caafimaadka, sida uu ii sheegay Cali Cismaan Ashkir, maamula ku-xigeenka iskuulku. Waxay ardaydii ka baxday iskuulkani ay ka shaqeeyaan markay jaamacadaha ka soo qalin jabiyeen, isbitaalka Mayo Clinic oo isbitaal caana oo la yaqaano ayay maaragtay ka shaqeeyaan, iyagoo soo xirfad iyo professional caafimaad leh. Way noo yimaadeen halkan, ardayda kale way la hadlaan, waana is aragnaa. Runtii waxaan dareemaynaa maaragtay guul
markaan ardadaas oo kale taa arag. Intii aan ku sugnaa iskuulka ayaan la kulmay qaar ka mid ah ardayda iskuulka oo sidan ii sheegay. The school is okay. Our science teacher is amazing. He teaches us a lot of stuff. Yeah, he's the best teacher I ever had. And my English teacher is also good. My math teacher is okay. My math teacher is one of good teachers. And my history teacher is also good. My service learning teacher, she teaches us about business, studying, and how to do our homeworks correctly and planning ahead. waliba nangrid ku jiraan mar oo ka qaataan oo la caawiyo iyo tangrid ku jiraan glasses ku jiraan waa kalashi ka qaataan eleven gradenada waxaa jira oo iskuulka dhan imaaninba oo kalashi bukashbas qaataan. I am a 10th grader at Rochester and a student at Rochester STEM Academy and I take classes at the college dual enrollment. The school, the Rochester STEM Academy has a lot of clubs and the students have a lot of there's a lot of activities have to the students can participate whenever time they want and there's a basketball team soccer team. Waxaan kaloo la kulmay qaar ka mid ah macallimiinta iskuulkan waxayna yiraahdeen. Hello, my name is Mr. Boschke. I teach here at the Rochester STEM Academy. I am the new mathematics teacher. And it's a very wonderful school to work at. The thing that I appreciate the most about the school is that you get a really personal relationship with the students. You get a lot of one-on-one time in comparison to the public schools where you have a lot of students in one classroom. It's very hard to have a working relationship with every single student. And that's one thing that I really enjoy here about STEM Academy is the small, close kind of family sort of environment that we have here. I'm Corliss Hicks. I'm the special education teacher at Rochester STEM Academy, and I'm the fencing coach for our women's fencing program. We started the fencing program about 5 years ago so that the girls could have a sport, and I let them drive it. So when they said, we want to compete, we decided to compete. When they said we want to go to states, we went to states. When they said last year we want to go to Junior Olympics, I said, okay, let's see, let's try it. And they went to Junior Olympics last year. At our level, the success is measured in how many bouts they win and then how many direct elimination bouts they are successful in. And so far, we've ranged from nobody making it out of pools to having two or three direct elimination bouts before they are knocked out of the tournaments. It's a lot of fun. We visit colleges when we go out. We try to eat at local restaurants. And everywhere we go, the girls have been great ambassadors for STEM Academy and for the fencing program as a whole.